xiisad u dhaxaysa laba maleeshiyo beeleed ayaa ka taagan deegaan hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan. Xiisadda ayaa salka ku haysa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada matabaan ee gobolka hiiraan. Cabdi Salaad Gaabu, gudoomiyaha deegaanka qabno ee gobolka hiiraan, ayaa sheegay in xiisadda ay timid kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay weerar ku dileen dad shacab ah, isla markaana falkan uu daba joogo. Meel qabno u jirto 3 kilomitir oo alitoliso kalida ayaa niman hubaysano ay kusoo weerareen wiilal yaroo meesha joogo, nimay ka dileen kadhacdii ninkana meesha uu ku dhintay, ninkaa kaloo meesha ku dhintay, iyo ninkaa dhintay labada nin. Haada marka dadkuna wuu isdaqaanaa oo waa dad reeniyo isla dego. Nimashana hoo baryaalahoo baabuur wata ayaa waxay yimideen meel qabno u jirto 4 kilomitray yimideen. Kadib markay ninka xabadii ku dhoobeen way baqdeen. Markay ay baqdeen, ayaga 4 ay ahaayeen, 4tay ayaga ahaayeen. Ninkan markay dileen 4 kadhacdii markaas dadkii kaloo deegaanka meesha joogay israsaasayn badanaa ka dhacday. Nimankii haystay oo ragga haystay familkoodina waxaa shalka halka shalay ku geystay deegaanka qabno. Si dadka wax badanaa isku diro sida daaqa, biyaha, wadamada meesha dadku u aragtaa daawgu markuu maanta xagga maro oo ilaa Galgaduud maro, dadka reemiga waa u guuraan, waana kasoo guuraan. Laakiin dhanka Galgaduud dee ay soo guuraan, meeshay daawga ka dhaqaan dib ugama guuraan, oo baxa iyo barkadii waxbay ka qotaan. Deegaanaan nahay muug iyo maamul degmooyin ma ahin, dad shacabaan nahay. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa wada dadaalo la xiriira xalinta xiisadan ka taagan deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaal beeleedyada ayaa ku sura laabtay deegaan hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan ay ka hadleen Bashiir Cabdi Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal. ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan duleedka ka ah degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay maqlayaan dhawaqa madaafiicda ay isku adeegsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Waxaa warkan faahfaahinaya Mawliid Macalin Aadan. Wararka ka imaanaya deegaanka Araar ee duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidanka xoogga dalka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay howlgalla ka waday nawaaxiga degmada Jamaame ayaa maanta dagaal xoogan kala kulmay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Araar ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka oo la hadlay Mustaqbal ayaa u sheegay inay maqleen dhawaaqa madaafiic culus oo isku adeegsanayaan ciidanka Jubbaland iyo Al-Shabaab, isla markaana aysan uga karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka halkaasi ka dhacay. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, isla markaana ay deegaano badan kala wareegeen Al-Shabaab, sida lagu yiri warka ka soo baxay Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka ayaa la wareegay fariisimo ay Al-Shabaab ku dhibaateyn jireen shacabka, waxayna dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan oo ka tirsan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay maamulka Jubbaland. Korneyl Idriis Kuusow Sheekh Cabdi oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay jab xoogan gaarsiiyeen Al-Shabaab, isla markaana shacabka ay ka dulqaadeen waxa ugu yeeray argagixisada. Kooxda Al-Shabaab ayaa bilaabay inay ka cararaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbada Hoose kadib markii culays milatari ay kala kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, ayuu sarkaalkan u sheegay warbaahinta ku hadasha afka Jubbaland. Ma jirto wax warar oo ka soo baxay Al-Shabaab oo looga hadlay dagaalka ka dhacay deegaanka Araar ee gobolka Jubbada Hoose. Haweeney ninkeeda oo ay u dhashay 9 caruur ah ku dishay degmada Afgooye kadib markii ay ka maseertay haweeney kale oo la guursaday. Wiilkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Maxamed Macalin ayaa warar kala duwan ka soo baxayaan qaabka uu dilkiisu u dhacay. Warkan waxaa faahfaahinaya Yaxye Maxamuud Maxamed. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in magaaladaas lagu dilay wiil dhalinyaro ahaa kana mid ahaa dhalinyarada sida weyn loogu yaqiinay degmadaas. Wiilkaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Maxamed Macalin ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan qaabka uu dilkiisu u dhacay. Dhalinyarada taqaanay oo qaarkood Mustaqbal Radio la hadlay waxa ay sheegeen in wiilkaas xaaskiisu ay dishay kadib muran soo kala dhexgalay. Wiilkan ayaa aabba u ahaa, sida Mustaqbal ay u sheegeen dhalinyarada taqaanay, Cabdisalaam 9 caruur ah, isla markaana xaaskiisu dilkii u geysatay oo ay caruurtaas dhashay. ciidamo ka tirsan kuwa nabadgelyada ayaa goobta gaaray, waxaana halkaas ay ka bilaabeen howlgallo la xiriira qaabka uu dilku u dhacay iyo waxa sababay.
maamulka gobolka shabeelada hoose ee kan degmada abgooye oo ay mustaqbal la xiriirta ayaan u suurtagelin in qadka taleefoonka ay ku hesho si wax badan loogu ogaado waxa keenay dhimashada wiilkan dhalinyarada ah ee dhalay caruurta sagaalka gaaraya. Wararka qaar ee kasoo baxayana waxay tilmaamayaan in muran muddooyinkii dambe kala dhexeeya xaaskiisa ay keentay in dilkan ay u geysato. waad mahadsantahay yaxye maxmuud maxamed. wasiirka maaliyadda xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan ducaale beele ayaa maanta magaalada muqdisho ka daafuray tababar kor loogu qaadayo aqoonta qaar ka mid a shaqaalaha waaxda hantidhowrka iyo kormeerka gudaha ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya. wasiirka ayaa kulankaasi ka sheegay in tababarkan uu kor u qaadayo daahfurnaanta nidaamka maaliyadda. waxa uuna sheegay wasiir beele in tababarkan uu socon doono muddo 3 bilood ah, islamarkaana uu wax badani ka bedeli doono nidaamka maamul maaliyadeed ee dalka. waxa uuna kula dardaarmay dadka ka faa'iidaysanaya tababarkan in sidii lagu talagalay ay ugu faa'iidaystaan. maanta waxaan ku shuqulanahay ama ku howlanahay waxa weeye daahfuraanta arrimaha maaliyadda, iyo in qawaaniinta maaliyaddu waxaan qabanaynaaba ay hogaan u noqoto, taasaan ku howlanahay. sidaa daraaddeed maanta inaad halkan isugu timaadaan idinkoo ah the auditors, internal auditors, yaa xisaab muxuu ahaa auditorska daakhilka gudaha, inaad halkan isugu timaadaan oo seminaarkan qaadataan aad baan idinka mahadcelinayaa. waxaan idinku boorinayaa waxa weeye in aad si fiican u shaqaysaan, si fiican wax uga barataan ninkan odayga garanaysaa idin caawinaya. waxyaalaha anigu markaan halkan imi aan dareemay inaanay xoog lahayn waxaa ka mid a xisaabaadkaad wadaan auditoriska iyo dhowr meeloodoo kale. marka meeshan halkiinan iminkaan usoo jeedsanay waxaan doonaynaa inaan dibaartmankaas si fiican u dhisno, yaa si fiican u dhisno, meel gaadhsiino. waxaa markaa sidaa daraaddeed waxaanna seminaarkan ayaa bilowa, qaar kalena way ku xigi doonaan. waan xoojin doonaa dibaartmankaas, wuxuu noqon doonaa dibaartmada ugu waaweyn. waxaan doonaa idinka iyo hantidhowraha guud, hantidhowraha guud inay isku xidhnaadaan, wada shaqeeyaan, si fiican uga baaraandegaan habka wax loo wado, xisaabu u socdaan. dalkani wuxuu u baahan yahay daahfuraan, waanu ku calaamadisan yahay inuu daahfuraan ku shaqeeyo. wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. markana Soomaali Galbeed, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa sheegay in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu dayacay ciidanka jabhadda ONLF. Qalbi Dhagax ayaa shaaca ka qaaday inay qoraal cabasho ah gudbiyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya. madaxa garsoorka jabhadda ONLF Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyey ciidankii jabhadda ONLF kadib heshiiskii jabhaddaasi ee dowladda Itoobiya. Qalbi Dhagax ayaa sheegay in jabhadda ONLF iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ay ku heshiiyeen in dib loo qarameeyo ciidanka jabhadda, isla markaana daryeel gaara loo sameeyo naafadii ciidankaasi ee ku waxyeelooway halgankii ay la galeen ciidamada Itoobiya. wuxuu sheegay in ciidan ka badan 3,000 oo askari ay ku wareejiyeen maamulka Mustafa Cagjar, balse maamulkaasi uu dayacay ciidankii lagu wareejiyey, taasina ay keentay in ay kala firdhadeen oo qofba meel uu ku dhacay. ciidanka ONLF in la qarameeyo xaq buuna u lahaa. ciidanka ONLF waa cidda ugu xaq weyn ogeedeenaya shacabigeeda iyo dowladdeeda. waxay ahayd ciidankaasi in uu naafadiisii la daryeelo. kulankii u horreeyey ee madaxweyne Mustafa iyo madax ururka ay wada galeen, qodobadii ka soo baxay kow waxaa ka ah in dowladdu ay dar yeesho, dib u dejin ay u samayso naafadii halgankii xaq ahaa ee lasoo maray, weliba lagu jiro. qodob koowaad baa waan rabnaa madaxweynaha hawsha inuu fuliyo. naafadu waa naafadiisii, ciidanku waa ciidankiisii, shacbigu waa shacbigiisii, cid walbana madaxweynu yahay. qofka soomaalida madaxweyne ah xisbi gaara uma aha, ummadoo dhan buu u yahay madaxweyne. kow taas waa mid. ta kale ciidanka fayow waxay ahayd in la qarameeyo, inuu noqdo ciidankii dalka iyo dadka ay lahaayeen wuu ahaa, laakiin waxay intay dowladdu la wareegto in dib loo qarameeyo, dib u dejin loo sameeyo,
حاسلي دي سي يو باهي دي سي وحيس دي بلو دبالو عيلان قران او نغضو اسي عيلان كيرو سي تشري ان لغو سمايو مركا لفير علمتي لغو سمايو ليس آمن سيو نسكو عشرهاي قاتان لو ودا خادمة دادك يا دالك امد اللو ودا دفاع دو عيلان امدايب وقران ما عان كاسه بلانتي وان حرينا عيلان كي صدح كوني تركالي يكون ريتشني مامور كيلك ومدح وينه يقدومي يخلي قاسي جهاد محمد عمر صنع أدميرالك أي كلاس هذا مسيب دره مدك ديب أرنتاس ما ينادعين زيدا كي والله طيعي زيدا كي مامور كان كوري تشني والله طيعي أو أنا لف مركي أرت زيدا كي سيدي لورد رغمي وحريه كبحي وبيت مالي دينا عكالي قلب دقا حيا شاعة كقاذي إنه قرال عوشها وقود بيين مامو الكدل دقان كصمالي دا قرال كاسو وآي كدل بانيان إن لفوليو هشيسكي قرمين تعيدان كوان لف إن كستوء وحسي إن أي سنولي جواب كهلين warka galab ee mustaqbal ayaa dageysanaysan oo idin kaga yimaanaya 89.7 megahertz maamulka Soomaaliland ayaa soo bandhigay ciidamada ay sheegeen inay ka soo goosteen maamulka Puntland maamulka Soomaaliland ayaa soo dhaweyn u sameeyay ciidamadan oo ay sheegeen inay ka soo goosteen Puntland waxaana ciidamadan ay ka howlgali jireen deegaan ka tirsan gobolka Sool ciidamada maamulka Soomaaliland gaar ahaan saraakiisha ayaa waxa ay soo dhaweyn u sameeyeen ciidamadan oo tiradooda ay gaareyso 30 askari iyo taliyaha hoggaaminayay waxayna ahaayeen ciidamada Puntland ee ka howlgali jiray deegaan ka tirsan gobolka Sool ciidamada ka soo goostay Puntland iyo taliyaha hoggaaminayay ayaa shaaca ka qaaday inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sugidda amniga halka uu geeyo maamulka Soomaaliland dhinaca kale saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Soomaaliland ee qaybta weyn ka ahaa soo dhaweynta ciidamadan soo goostay ayaa ciidamada u sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay ay ka mid yihiin ciidamada Soomaaliland xuquuqdoodana ay leeyihiin